وحان مانت الربا إن أنو تعسييو دباتوينك استبجوكا هاي كدعي دولكا اي كتاليان دولدة صومالي وعيدة مدى قرنك اي قارين دبك دلها يو كدعي انت دما تعالها ونحريستو انت داو عنا الله بوكسيو لكن وحان دي دا مالينك استو دب ميل لانو نغدعو وقفت الدكتلو جيدو إن حوغا لاسكا دبال شواد دي دينا أنو قدوميه قولها بدباد بلشا مانتا وحان أف دير كلية واوري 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 مدحوين رئيس الوساري كل جين وحاحل إذن كساريها ومداس جيدا هوستوضا dibaatooyinka ku gaareen magaaladoodii laga baxshay dalka gobol xoreeyo u hayaanay soo go'doomeen nin kale maxkamad in la saaro wuligeedna lama arag ciidamada qalabka sido oo jawaasiistiisa la toogaheyn oo maxkamadda ciidamada la socon ciidan dagaal gala wuligeen waa noobilaw madaxweynuhu waxaan rabnaa in barnaamijka lagu socdo wax laga bedelo ciidanka shabaaba inta dhex looga taga xaradheere iyo ceelbuur iyo la aadaya dhexdaanayna buuxaan dhexdaan jidka dheer maan qabsaynaa asay dhinacahana shabaab rurugaan unukana waddada dheer maan qabsaynaa waddada dheer waa laga bax war ciidanka dib ha loo soo celshay aadan yabaal ha laga bilaabo dagaalka dagaalka kor ha loo wado war geedaha hoostooda ha laga soo jiido ay degan yihiin war qabuurtay dhaxdooda ku jiraan war dhulkan waxaa laga yaqaan geed xawaale ma gooyo dhulkiyo dhammaa geed xawaalena naqdo wada fuur naqday fuurkaasay dhex yaalaan war shabaab dib u xureyn dambaha lagu dayo dhulka ha laga goobo jidka dheero ilaa ceel buurtagaayo ku orodkiisa dagaal ma ahan waana kulligoodna ma fara jarno nin naloo suubiyey ee naloo keenay forlif lagu keenana nama anfacaaye madaxweyne shaandhayn samay saraakiisha laga buuxaa meel la arkaa laga buuxaa meel la arkay dhex rogaan war saraakiishiiyay ka buuxaan war hadda hadda gudaha laga kiciyo waaya baloomiko intaad maas jirto gudaha wax badan laga kiciyo waa madaxweyne ra-iisul wasaare indhaha fura war dadaa wax badan oon loo darin ka shaqeeyo waayo war waxaan waa shabakad isku xiran shabakadaas isku xiran ee nala socota war waa duunyada yaa arka ciidan dagaal ku jiro diyaaradihiisa lasoo sawiraayo tiktok lasoo dhigaayo war waxaas yaa weligeed arkay yaa maqlay diyaaradii darooniska ayadaa in lasoo masawiraa media lasoo dhacdhigaaya madaxweyne wici hooga in la miiraa la rabaaho ciidamada laga dhacbaasho ciidamada askarta dhedhelaa xataa madaxa laga maray turki iyo qadar lagala soo hadlo waaya mar waa warey haddaan dhowayno haddaanan waxaas wax laga qaban oon tiirka dad ku arkin oon dad loo toogan amuurta dhacday qalbigayna ma fayaabo ma fayaabo warigaarta dadaa iskale juqahay dhex yaallaan gurmadkiiyaa laga gooyey in loo gurmadaa la diiday in dhaawaca lasoo qabto lasoo badbaadshaa la diiday waxa maanta dhacay walax yaryar maahan madaxweyne iyo waxaan ka rabnaa maxkamadda ciidamada daday ruugaysa inaan aragnaan rabnaa kuwa kalena waa ka dhex baxayaan ciidamada kuma dhex jiri karaan laakiin hadday wax la arkaba layska dhaafo wallaahi waa soo badaayaan yaanyadayna la kariyo waayaan ciidanka saadkiisay kariyo waayaan wax la arkay ku dhex jiraan ra-iisul wasaare madaxweyne duub in laysku xiraan rabaa xamarre dowladda ina ka gudubta xamaraaba beegan hala hadda beriga wuxuu dhahay garaashadaan fatashaynaa garaashada xala fatasha guryo la yaqaanay wada degan yihiin muu kaa garaasha sugo waayo nabad sugudda waa shaqeeyo haysaa shaqo fiicanay haysaa magaalada ciidanka xasilinta waa shaqeeyo haayaa wixii raayana waa sheegaynaa wixii xunna waa sheegaynaa wixii xun waa xun yihiin.